Turkiga ayaa kor u qaaday xiriirka uu la leeyahay qaaradda Afrika. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo booqasho 4 maalmood ah ku jooga Afrika ayaa doonaya in uu sare u qaado xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya dalalka qaaradda Afrika. Isagoo oo booqday caasimadda Senegal ee Dakar oo qayb ka ahayd booqasho 4 maalmood qaadatay oo uu ku mareeyay bartamaha iyo galbeedka Afrika. Waxaan sii wadi doonaa inaan sare u qaado xiriirka aan la leenahay dalalka Afrika, kaasi oo ku salaysan daacadnimo iyo wadajir, Recep Tayyip Erdogan ayaa yidhi maanta oo Salaasaha isaga oo ka hadlayay shir jaraa'id oo ay si wadajir u qabteen isaga iyo dhigiisa Senegal madaxweyne Macky Sall. Waxaan isweydaarsanay fikrada ku saabsan sida aan u sii horumarin karno xiriirka labada dal oo dhinacyo badan leh, ayuu yidhi Erdogan. Waxaa mar kale farxad noo ah in aan wadaagno go'aan isku mid ah oo ah in aan sii qoto dheerayno iskaashigayaga, ayuu yidhi madaxweyne Recep Tayyip Erdogan. 2021-kii baaxadda ganacsiga labageysoodka ah ee u dhaxaysa Turkiga iyo Senegal wuxuu gaaray $540 milyan. Erdogan ayaa sheegay in hadafku yahay in la gaadhsiiyo ilaa $1 bilyan. Hay-adda iskaashiga iyo isku xidhka Turkiga ee TIKA oo tan iyo 2007-dii dhammaysay ilaa 186 mashruuc oo ay Senegal ka fulisay, kuwaasi oo uu qiimahoodu dhan yahay $12 milyan, ayaa go'aamisay inay sii wadi doonto howlaheeda. Madaxweynaha Senegal ayaa ammaanay shirkadaha Turkiga ee dalkiisa ka bilaabay mashaariicda kala duwan ee maalgashi. Waxaan u sheegay in maalgashiga labada dal loo baahan yahay in ay intaa ka sii kordhiyaan. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa lagu wadaa in uu ka qayb galo xafladda furitaanka garoonka Olympic ee magaalada Dakar oo ay dhistay shirkad laga leeyahay dalka Turkigu. Erdogan oo axaddii u amba baxay socdaalka ayaa sidoo kale booqan doona Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo iyo Guinea-Bissau. Madaxweynaha Turkiga ayaa xusay in shirkii saddexaad ee iskaashiga Afrika iyo Turkiga oo lagu qabtay Istanbul bishii Diisembar lagu dejiyo qorshaha istaraatiijiyadeed ee xiriirka Turkiga iyo Afrika ee 2022-ka ilaa 2026-ka. Madax ka kala socotay in ka badan 12 waddan oo Afrikaan ah ayaa ka qayb galay shirkaasi, taasi oo muujinaysa sida uu Turkigu u ballaadhinayo saameynta uu ku yeelanayo qaaradda Afrika. Tan iyo markii 2019-kii ay dowladda Turkigu faragelinta ku samaysay dagaalka sokeeye ee Liibiya, Istanbul waxa ay si joogta u ballaadhinaysay dadaalkeeda Afrika iyada oo doonaysay in ay beddesho saameynta reer galbeedku ku leeyihiin qaaradda Afrika. Midowga Yurub ayaa isku dayayay inuu ka hortago saameynta Turkiga iyo Shiinaha labadaba, isagoo oo iska dhigaya saaxiibka ugu dhow ee qaaradda Afrika. Intii lagu guda jiray shir madaxeedkii Midowga Afrika horaantii bishan, Midowga Yurub waa saaxiibka ugu weyn ee ganacsiga iyo maalgashiga ee qaaradda Afrika, ayay tiri madaxa Midowga Yurub kadib shir madaxeedka labada maalmood socday, kaas oo soo xirmay 18-kii bishan aynu ku jirno ee Februari. Run ahaantii waan u baahanahay iskaashigan xooggan ee naga dhexeeya, ayay tiri. That opens, wide opens the door to the African Free Trade Area. Turkiga ayaa sanadihii u dambeeyay isku dayayay inuu khayraadka Afrika la qaybsado wadamada reer galbeedka iyo Shiinaha oo ku xidhiidhistay qaaradda Afrika. Wararka kalena waxaa ka mid ah xiisadda Ukraine iyo Ruushka ayaa cirka isku sii shareertay kadib gelitaankii ciidamada Ruushka ee gudaha Ukraine. Golaha Amaanka ee Qaramada Midoobay ayaa shir yeelanaya iyadoo oo lagu baaqayo in cunuqabateyn lagu soo rogo Ruushka, iyadoo oo madaxweynaha Ukraine uu sheegay in xuduudihii caalamiga ahaa ay yihiin kuwo jiri doona. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in dadka dalkiisu aanay ka cabsan doonin dagaalka kadib markii Ruushku uu qaaday tallaabadii ugu horreysay ee dagaalka ka dhanka ah Ukraine, taasi oo uu ku aqoonsaday madaxbanaanida laba gobol oo ka go'ay bariga Ukraine. Saacada kadibna uu sheegay inuu ciidamo geyn doono halkaasi si ay labada gobol nabadooda u ilaaliyaan. Shir degdeg ah oo ay yeesheen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si qoto dheer loogu lafaguray xiisadda sii xumaanaysa ee Ukraine, iyadoo oo Maraykanku uu sheegay in ku dhawaaqista madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ay tahay xadgudub aan ka basho lahayn oo lagu sameeyey madax bannaanida dhuleed ee waddanka Ukraine. Dalalka reer galbeedka ayaa marar badan uga digay Moscow in ay si rasmi ah u aqoonsato jamhuuriyadaha isku magacaabay Donetski iyo Luhanski. Ruushka ayaa dhowr toddobaad halkaasi ku ururinayay ciidamadooda ku hareereysan xuduudda Ukraine, taasi oo walaac ku beertay Maraykanka iyo dowladaha kale ee reer galbeedka, iyadoo oo laga yaabo in ay qorsheynayaan inay duulaan ku qaadaan dalka Ukraine. Moscow waxay ku adkaysanaysaa inaanay waqti xaadirkan wax qorshaa u haynin in ay weerar qaato. Dhanka kale, caalamka ayaa ka falceliyay tallaabadii uu Putin ku aqoonsaday gobollada fallaagada Ukraine. Beesha caalamka ayaa dhaleecaysay go'aanka madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku aqoonsaday madax bannaanida labada gobol ee gooni ugoosadka ah, kuwaasi oo ku yaala bariga Ukraine.
dowladda UK waxay sheegtay in Putin uu isku horimaad ka doorbiday wadahadalada. Ficilada Putin ee ku wajahan Ukraine ayaa muujinaya in uu ka doortay isku horimaad wadahadalada reer galbeedka, ayuu yidhi wasiirka caafimaadka ee boqortooyada Ingiriisku. Waxaan mar walba doorbidnaa wadahadal, welina waan sii wadaynaa, laakiin waxaa iska cad marka la eego ficilada madaxweyne Putin in uu ka doorbaday iska horimaad halkii wadahadal xalka lagu dooni lahaa, ayuu yidhi wasiir Sajid Javid. Waxa kale oo uu ka digay in xaaladda jirta ay la mid tahay qalalaasihii gantaalada Kuuba ee 1926-kii, markaasoo iska horimaad dhex maray Maraykanka iyo midowgii Soofiyeedku uu dunida u horseeday dagaal nukliyeer ah. Waxay ila tahay in ay xaaladdu sidaas oo kale tahay, ayuu yidhi wasiirka caafimaadka UK. Dhinaca kale, sida ay sheegtay wasiirka gaashaandhigga Spain, NATO iyo wadamada xubnaha ka ah midowga Yurub ma ogolaan karaan, ayay tidhi xadgudubka Ruushka ee ka dhanka ah madaxbanaanida dhuleed ee Ukraine, in aan wax laga qaban oo korka laga daawado. Ruushku waa in uu ogaadaa awoodda midowga Yurub iyo NATO inay tahay mid dhammaystiran, ayay Margarita Robles ku tiri waraysi ay siisay idaacad maxalli ah. Ma ogolaan karno ku xadgudubka sharciga caalamiga ah iyo weerarka lagu hayo madaxbanaanida dhuleed ee Ukraine, taas oo ah waxa dhacay shaki la'aan. Madaxweynaha Suuriya Bashar al-Assad ayaa aqoonsaday madaxbanaanida gobollada Donetsk iyo Luhansk oo ka go'ay Ukraine. Sidaasi waxa wakaaladda wararka ee Ruushka u sheegay xildhibaan Ruush ah oo u qaabilsan waddanka Ruushka. Dhinaca Dimashq, waxaan xaaladda Donbas kala hadlay madaxweynaha Suuriya Bashar al-Assad, ayuu u sheegay wakaaladda wararka ee RIA. Wuxuu sheegay in Suuriya ay diyaar u tahay in ay aqoonsato sidii ay u aqoonsatay gobollada Georgianka ee ka go'ay koonfurta Osetia iyo Abkhaasiya kadib dagaalkii Ruushka iyo Georgia ee 2008, ayuu yidhi. Ciidamada Ruushka ayaa gudaha u galay Ukraine kadib aqoonsiga labada gobol. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa marmarsiiyo uga dhigtay inay ilaalinayaan nabadda labada gobol ee uu aqoonsaday. Arrintan ayaa sii kordhisay walaaca laga qabo in uu Ruushku xoog ku qabsaday Ukraine. Dhanka kale, baaqida NATO iyo hanjabaadaha reer galbeedka ee uu horkacayo Maraykanku ayaa noqday mid afka baarkiis ah oo aan wax ficil ah lahayn, taasi oo u muuqata inaanay cidna Ruushka ka difaaci doonin haddii uu si rasmiya weerar ugu qaaday Ukraine.